xarun cusub ay ku shaqeyn doonto maxkamadda degmada ayaa laga hirgeliyay duuleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda degmada ayaa horey ugu shaqeyn jirtay saldhigii hore ee booliska degmada Cadaado, waxaana ciriiri badan oo ka jiray ee keentay in xaruntan oo ka kooban howlal iyo xafiisyo kala duwan oo ay ku shaqeyn doonaan bahda garsoorka degmada laga hirgeliyay meel u dhow xarunta cusub ee booliska degmada Cadaado. Xubno ka tirsan bahda garsoorka degmada oo maanta booqday xaruntan cusub ee maxkamadda ayaa bulshada degmada ka dalbaday inay u soo cadaalad doontaan xaruntan cusub. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cabdicasiis Ciise oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya uu furan yahay xafiiska cusub ee maxkamadda degmada, isla markaasna si rasmi ah looga soo wareegay xafiiskii hore ee degmada. Maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkeenan jaraa'id, maadaama maxkamadda degmada Cadaado ay ku shaqeyn jirtay saldhigga dhexdiisa ay ku shaqeyn jirtay, waxay si toos ah uga soo guurtay meesha ay ku shaqeyn jirtay oo ah degmada saldhigga degmada dhexdiisa, waxayna u soo guurtay maxkamadda cusub ee la dhisay. Shirkeenna daraa'id maanta intaas uu ku saabsan yahay. Maxkamadda degmada waxay ka soo guurtay saldhigga ay ka soo guurtay xaruntii hore ku shaqeyn jirtay ilaa iyo 12 sano ee la soo dhaafay, waxayna u soo guurtay xaruntan cusub ee hadda la furay ay u soo guurtay. Waxaan ogeysiinaynaa kaliya dadka ku nool degmada Cadaado iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan reer galmudug oo dhan, maxkamadda degmada Cadaado waxay ku shaqeynaysaa xaruntan wixii ka bilowda maanta oo taariikhdu ay tahay 19ka Maarso. Wixii ka dambeeya waxaa loo soo aadayaa halkan. Qofkii doonaya adeeg cadaaladeed doonaya inuu halkan u soo aado, qofkii kale oo haddii Alla kuroon yahay soo aadaya oo isticdaha u socdo ama maaragtay ha u socdo, inuu maaragtay la dul masuuliyo oo la dulmiyey ama maaragtay doonaya inuu helo xaqiisa ka maqan inuu helo saaka, wixii ka dambeeya wuxuu u soo aadayaa xaruntan weyn ee la dahfuray ayuu u soo aadayaa insha Allah. Maanta ka bacdi degmada halkan ayaa loo soo aadayaa. Shirkeenna jaraa'id intaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa dadkii suurtageliyay, hay'addii suurtagelisay xaruntan weyn ee aad iyo aad muhiimka u ah. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wixii mudan yihiin Allah siiyo. Xarumo cusub oo dhan guud ah isla markaasna ay ku shaqeyn doonaan booliska degmada iyo garsoorka ayaa laga hirgeliyay waqooyiga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo si rasmi ah u shaqo bilaabay. Haashim Cumar Xasan, Shabeelle TV, Cadaado. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.